إنه سنة كهر أيوة أها شيكادان إيسو سعوتي ماهان وح شالي إيا ماان تبلوضي إنه دبعان آس فاميلي أهان هستوري ويل كان وان لسو كرنا يعان ديه كرنا سوطو أنا غو يريرا أن مقل جرني هستوري جيسا إن هاور ويل كان مقيني هاي إنه ويل كو أساقال جرأة أو كأن بضي إنه وحي سنة بضان إيه كسو وريغتو وقتيغو أو إزقرابا ina afartii sano ugu dambeysay aabaadi goobka wiilkan aad ay u bilaawday maamada ina 2022kii aan xasuustaa wareysi si wada jir ah aan u wada siinay aniga iyo maamada Dalsan TV waxaan ku faahfaahinay dhammaan xogta wiilka halka uu ku dhumay ina waqtiga uu ahaa iyo situation badan waxaan rajaynayaa dad badan oo ka mid ah in ay soo daawadeen warbixintaas hadaan soo koobo ina maamada wiilka waxa uu ka dhumay soo 9 jir ah ina the reason uu ga dhumayna wuxuu ahaa xilligaasi waxa lagu jiray xilli dagaal ah problemyo badan oo wadanka ka jiray wiilkan waxa uu joogay meel oo hay'adaha barakacyaasha dadka iyo dadka masaakiinta caawiya soo caaya oo marmar aad jiray marka wuxuu dhahay in maadaama qabiilada qaar bartilmaameed si gaar ah qabiilkaas yantaarta aad loo bartilmaameedsanayay dad badan oo ehelkeenaha dagaaladii lagu dilay in dabcan wiilkana maadaama uu 9 jir uu ahaa xaaladda iyo duruufaha ay waxbu ka ogaa marka waxa dhacday wiilkii in as security iyo cabsi darteed in qabiil kale in uu sheegto ina wuxuuna dhahay hooyada qabiilka aan sheegana oo aan ka dhalanin sidoo kale waxaan sheegan doonaa in hooyada iyo aabe ay dhinteen marka situationkaas waa uu jiray maamadana waa ay nala wadaagi jirtay warbixinta xogta wareysigana intaas aan ku bixinay ina wareysiga kadib waxaa dhacay tuhumo badan soo baxay ina tuhunka ugu badanna waxa uu yimid gabar uu abti u yahay la xiriirtay maalin maalmaha kamid ah social media ha ku jiro waxay rabtay inay isku sheegto wax badan ay u sharaxdo markay information tii ay u bilowday blog u saaray ina as ee farxiya ahaan aniga ina since 2021 dad badan oo caan ah oo social media caan ha ka noqdaan ama wariyaal ah aan damcay inaan sheekadani aan la kaashto oo qaarkood aan dhahay tuunkaas aa jir wiilkan ina tuunka kalena uu imaaday marka laga soo gudbo blogaas uu saarana waxay ahayd isku ekaasho family inuu jiro ina gabadha abaaya oo xalay idin la hadlaysay ilmaha ay dhashay mostly way isku ekihiin wiilka ina iyo calaamada ay ku deganaa araka dhan labadii maya hayso iyo calaamada ay bixistilmaanta ay bixisay maamada oo ah inuu farka go'an yahay fartaasi aniga farxi ahaan waan wareystay reasonka uu farta uga go'ay waxayna ii sheegtay iyadoo naaskeeda uu jiqaayo oo aad u yar yahay inuu nambar ka soo baxay farta taas darteedna loo jaray markii situationka farta ay aad u adkaatay iyo then calaamadii fartana dabcan waa lagu arkay na 2021kii up to now baadi goobkii wiilkii waa lagula jiray waa la xiriiriyay marka report fiican waa uu ka soo bixi waayay taasaana koosgareysay markii ugu dambeysay inaan maxkamada aan imaano haddii ay wax ka qaban karto in wax laga qabto ina arinta kale oo jirto oo xusida mudana waxa ay tahay ina dadkii lala xiriiray qaarkood waxay bilaabeen sheekooyinka inay ka gaabsadaan marka tuhunina gelisay in la dhahay oo kale wixii jira Allahu aclam kuma dambaabi karno laakiin tuhun ah in la dhahay afaarihiga ka baxa something like that marka maamadii ugu dambeyntii waxay go'aansatay anoo bush gareys badan familka kala kulmaya in sidaas aan ku imaano maxkamada okay waa dhacday maamada wax dhalka socda waxay la soo xiriireen baro xarfo waxay isu sheegtay inay tahay hooyada dhashay AJ baro xarfu wuxuu la tegey qolka Saciidlaabnimo waa xasuustaa waa nala degay waxaa lagu yiri arrintan hoos u dhig baro xarfu codkii ma la maqlayaa anaali soo wacaya hoos u dhigaa lagu yiri marka kiiskaas kiis la gaabiyey oo hoos loo dhigay waxay ma fahmtay laakiin anu marka informationkan helay anu horta ma ogin qofka laga hadlayo laakiin maamada wajigeedu ma fahm waayey laakiin waa daawada fiidiyogeeda ay hadlaysay shalay qof kale ila ahayd markay tiri xasafari hooyadiisana
ويوصل عضو هي هريمة مركز سيب على حالة واحدة درسن فيديو درسن واحدة درسن الانترنت واحدة لابد بواحدة فيديو واحد كلو عن حسوستي انت عن تيك توك اللي جيني كور حسفري فيسبوك وعكش كي يدك كلومي السوين كود انو اللومي ان دد او دارو دا ايقا عنقفتين اسكو قبيل لهين دد مجارتين او حسكو هين او حسيين فيديو اسوا اللي هلكرا على مدى كالي فرت اذا سدو كالي ايقا هان نيقا مرقا فيرس يدقان هان انو سم مجارتين لهين وعدة واحد كالو سمايا سياسة لهان مرقا فيرسدو وحو دها اني هدي مجارتين وحلقا الشيء وحيو قال مالي وحكروا لي فيديو عن شداتي قبل ما جرتنا أيها عاوز ذي وقبيل هان لهيد وحنا لا قبيل نحوسيه لكن أنا أفرت وجر والله مج قبل ما جرتنا هي عاوز لي ربولا تتكاس لي ربولا راهي تصفي عوار مرجع كيس كوي حد يه حد بقى ما دام قف أقويها لو أكتب مرجع هاللي يصير ما هيك ولا تعيش صباح أو دي دنيا هاي إنه هو يدي الشرط أنا كنت بوسر علي أنا كنت بوسر رحاي أنا بحيط ومركز عمركلة طبعاً أقلق السليم كأه سقال سنة قفلو ماي ماي بي إنو سن كليجيس أسن كورين ودد لكوري أما سيون هدومو ودد كاسيكالها أو هلان أما دد أولا سوكريو إنو سيون أعاوين آيا هانو قطو وحان دريم آيا آني إنو إن عليسي بدن إسكي جيري كران هورتا ماني مخلا ها سوري ترى دداي أترب تقرين آي ميقو سوعلين كرتاسو عش ما حي كولتاي إن كان إنو هويدي برقف ويل هويدي أركي سو أب إنو لومي isoo hooyada dadkood ku yiri hooyada abi waa internet dhahay haddii nin weyn yahay oo shaqaysan karo stabta oo ani farxiya ahaan marka waxyaabahan maamada aan weydiiyay intaanan interview ga bixinin wuxuu ahaa maxaa kus gareenayay horta iyo adna inaad ka aqbashid in dhimasho uu sheegto hooyadiisa aabiisa marka maamada waxay ugu soo kootay daruuf jirto aawadiis ee u dhacday okay after daruf wiilkii waxa muddo ka soo wareegtay almost ima hadda waxa way 40 aan meelaha soo jira dabcan maadaama maybe inuu dhahay hooyaday aabahay way dhinteen sidii uu ku soo koray dadkii uu la soo koray ama maadaama wadan hormarsan uu jiro some information kisa kamida ama xog ah inuu meel un si uu u dhigtay marka uu soo koray dabcan kadib hadda in lagu sheegto ama cidaadi ay soo baxaan ba waxa suurtagal ah aktiisa wax weyn inay ka tahay oo aan macquul gal ah ina marka waxaad moodaa asaga xitaa inuusan ku baraarugsanayn hadii maadaama hadda ina boqolkiiba 99 tuhun uu jiro ina oo dhinaciisa arintan ay ku cadaan karto in asaga xitaa maybe wax badan inay ka dhex guuxayaan oo muddadaas inta saleed waalidiintiis uu ka maqnaa meel uu jaani cirib ee jiraan inuusan ogeyn inkastoo waraysi uu bixiyay aan dhageysanayay uu dhahay ina videogan 2 sano ka hor aan maqlay ani marka waxaan isweydiiyey 2 sano ka hor hadii videogan uu daawaday hadii dareen waalidnimo uu ku jiro ama waalidiintiisu u baadi goob ama si uu maskaxda ugu hayo why follow up soo sameyn waayo ugu yaraan wuxuu la soo xiriiri karay Dalsan TV wuxuu dhigi karay maamadaana xogteeda u baahanahay ina iyo inuu si iska duubo waxaan meel iska dhig waa soo kortay in weyn aan noqotay uma baahnid waalid hada kadib ay hortaada u socdo maybe ugu yaraan waxa uu ka fikiri karay ila tahay ani marka muhiimada waalidka inuu asaga helo asaydan u tahay maanta dabcan hooyadii maanta waa qof weyn oo da'ah aabiis waa uu dhintay sidaas oo ay tahay maamada maanta way shaqaysaa way baxdaa si kastoo loola hadlay la dhahay hooyo iska joog waxaad u baahan tahay waa lagu siinaa waa lagu caawinaa waxay taagan tahay aniga ugu yaraan mashquulka dadka inaan ku dhex jiraan rabaa si anoo daalan gurigeyga aan ugu soo laabto sababtoo ah problemi sanado badan soo socday maamada ay la soo kortay daruufta maanta maamada ay ka muuqato da'deeda ma aha daa rumaysanaysid because maama kale waxa jirto aan qaraabanahay isku da'yihiin
هدي لبضو داي سلاف صوفر يستان لبضان قفو داي سكو داي اسم دهيسيت او يران لباتن سنو داها او دحيسو وان ظروف تا هردالا آن تا فكر كبادان وحا داي هدي مامد سيدان ويكي سيي ارين تاكالو مهيم كا وحا واي ويل كامركا اي سوشال ميديا اي كاراك تو دبعان واقف لتوكسان ايو ماان تا درين والد نيما وقف كلا ان دريمي ترين اي مامدو اي دريمي مركا اي اراك تو فيديو غا ويل كي وي اويني لما سبر سين كرو مركا مامو محاكو قانا عدام حاس انا بريشر كو غوب بضان افرتي سانو على صور دافة وحي ايهت انان ويل كان غرآن كاكينو ضدكي كلا دوانا آن او ديران وان كو قول درستي او غيران حب يرقو اسيغا كو سابسان اما كونكشن انان لبودو دي آن كدح عورو that's why وحي غو كالي في سوشيال ميديا مانت ان لا ايمادو ايو محكمة دا انا مركا هاد ايو دان ina Soomaali Maxamed way wada daawanaysaa barnaamijkan qof kastana aragtidiisu waa uu ka dhiibanaya anoo ka faa'iideysanay fursadan muhiimka waxaan rabaa baaq iyo talo ina halkaan ugu diro dadan u jeeday xalay TikTok iyo social media ka hadlaye oo caan ah oo bulshada role model u ah oo ku tilmaamay maamadan inay u baahan tahay qarashaad in lacag la soo siiyay in daruuf looga faa'iideysanayo dabcan maamadu ina wax daruuf iyo wax u dhaw maanta ku kalifi kara inay social media ay imaado ma jiro dadkii la dhashay aad dawladda ka wada buuxo oo xilibaana ah oo siyaasiyiin ay siyaasiyiin oo kan ehe siyaasiyana oo aan awalkeen awalkeeta ina dad badan oo aan jiro maanta gudoomiyaha ina Jubaland waa ehel isku dhaw family close ah waaye ina Hassan yar inay wajigeeda ay ku bedelanayso waa maamo u baahan waalidkee wiil imi ay dhashay dabcan waalid marka aad tahayna ilmi aad dhashay god waa uga samri karta laakiin ilmahaaga oo nolol i geeri aadan ku ogeyn hadana tuhun uu jiro dareen waalidnimo uu jiro waxay xaq u leedahay waxay maamada ay ku qancayso inteena maanta awood leh wixii aan karaan aan ka geysan karno inaan ka geysano hadiyo dan marka ina maxaa la sameyn kara maxaa program kan oo improvement aan ka gaari karnaa maanta ina anagoo wada adeegsanayna awoodeen kala duwan ina waxa la soo hadal qaaday maamadu ina wax ugu weyn oo maanta ay leedahay waxa waaye markii la dhahay sheekooyinka wiilka dabcan way dhageysanaysay xalay uu hadlay maanta oo dhan social media uu heystay youtube yado ku jiray meel kasto ku jiray dabcan waxay tiri ina wax kasto aan u jeedaa waxa rajayn doonaa ay tiri xaqiiqii inuu soo baxo inu wiilkaygii inuu Ilaahay isoo hadiyadeeyo that is number 1 hadii la waayo Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa baaritaan DNA in la sameeyo meel kasto adduunyada la ugu yeerana maanta diyaar aan u heeytir inaan tago أعتقد ما كل شيء يا نفكر حلاص كجاهرين صاب ما تيجي فيملي أما حسفري فوسط الله وري حمل عقل وجو بهي مجلس تقف معايا دفك سياسة كهاد لماها دفك قبيل كهاد لماها قف أكو حد قد بيو هدا كعبني سمج جسته عند اسمه جاران وأنا كاس ميريس كوري كنا نقرأ ده مركا ودك سامر اسكا برتي واحد لي كلمه لي اهدو وحبل وفوسط اي وحبل لو بخي اي سان ليلى اي وحاس مش متعلو اسو كلي قف اسك جوجو عيال خافدا واي صاب هدا قف كو كو اديسان واسكا اون واسكا دقنيمو واحد او لو دغالو ما جرتو اي جي مركا وربني كو غارين اي سومالي اسكا حلان اي وعيسى اوغين هويدا نو عاصا او انت دا لاك ان اد كو حدبتو حق ربي ديبك كاغا سو لابانايو Ah, in who?